waxaan ka tacsiyeynaa geeridii ku timid Uwais Xasan Uwais oo ahaa Uwaiska Beelweynta Xawaadle. Waa nabadoon Jiisoclo oo ka mid ah duubkii Hirshabeelle oo qayb ka ahaa kulan tacsiin loogu diray ee baha u naxariistay Uwais Xasan Uwais Khaliif oo ka mid ahaa duubkii Hirshabeelle. Kulanka tacsiinta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo xubno matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa halkaa isugu yimiday duubka dhaqanka odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelle dhexay maamul goboleedka Hirshabeelle caasimadeeda gobolka Jowhar. Waxaa kaloo isugu yimiday golaha wasiirada, xildhibaanada degmada gobolka. Waxayna jeedinayaan tacsiin tiiraan leh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kullu nafsin dha'iqatul mawt. Nin walba naf walba mawtku waa korkeeda, nin walbana maalintiisu sugaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allah uu naxariisto Uwais Xasan Uwais Khaliif Uwais Rable. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allah uu naxariisto jannadiisi Allah geeyo Uwais Xasan Uwais Khaliif Uwais Rable oo ahaa nin aad u sharaf badan. Waxaana mas-uuliyiintii tacsiida dirtay ka mid ahaa maamulka degmada Mahadaay iyo siihayaha wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Uwais Xasan Uwais Khaliif Uwais Rable Uwaiska Beesha Xawaadle Ilaahay ha u naxariisto. Uwaasku wuxuu ahaa Uwais qaaliya, wuxuu ahaa Uwais Soomaaliyeed, wuxuu ahaa Uwais nabadeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Uwais Xasan Uwais Khaliif Uwais Rable Allah u naxariisto jannadina Allah ugu bashaareeyo. Uwaasku wuxuu ahaa Uwais Soomaaliyeed, Uwais wuxuu ahaa Uwais nabadeed, Uwaasku wuxuu ahaa Uwais jecel ummadda inuu isku haayo. Waxaan leenahay qabrigiisa khayr Allah ugu dhigo, jannadina Allah ugu bashaariya dhammaan ummadda Hirshabeelle, ummadda Soomaaliya. Xubna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qayb ka ahaa kulankan tacsiida loogu direyey Uwais Xasan Uwais Khaliif. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Anagoo ku hadlaa magaca xildhibaanada Hirshabeelle, maanta waxaan tacsiin guud u direynaa Uwaiska inuu maanta xalay ku geeriyo magaalada Muqdisho. Uwaiska waxaan leenaa qabrigiisa Allah waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Uwais Xasan Uwais Khaliif Uwais Rable. Inna lillahi wa ilayka raaji'uun. Sida khayaartii iga horreysay ugu sheegeen, jidkan waa furay. Inna lillahi wa ilayka raaji'uun. Meeshaan waxaa isugu nimid inaan tacsiin u dirno Uwais Xasan Uwais. Uwais Xasan Uwais wuxuu ahaa nin aqoonyahana. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. In Ilaahay aqada walahu ama cadaa wa kullu shayin bi'ajali bi'ajali musamma. Yuusuf Abubakar Ibrahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.